jira maalmihii ciidda dabeetana maalintii labaad ee ciidda ayaa goobaha sida weyn loogu ciidayo waxaa ka mid ah goobtani oo ah taallada sayidka oo ay magaalada jigjiga caan ku tahay marka laga yimaado buurta kaaram goobaha sida weyn sawiraanta ay shacabku ugu gelayaan ama taswiiraha farxadda ciidda waxaa ka mid ah goobtani oo ah taallada sayidka iyo sidoo kale buurta kaaramardha oo inta badan ay u tagaan dalxiis halkan waxaanu kula kulannay dadyo u fara badan oo isugu jira dhallinyar waayeel iyo sidoo kale ciyaal bartani u soo farxad doontay sidii ay ugu geli walahaayeen taswiirta ama sawiraanta farxadda ciidda walaal magacaygu waa cabdixaliim idriis oo ku magac dheer giire nima magaalada jigjiga dareenkeedu aad iyo aad buu u qurux badan yahay la odhan karaa ciiddana sidii ugu wanaagsanayd bay inoogu qabsoontay alxamdulilah ilaahay baa mahadiska leh xagga kale dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay xagga yar dee iska yar waqtiga iska yar adag oo haddana waqti roob ho oo waxaan iska galnay iska wanaagsan waqtigii hore waan ka soo baxnaad moodaa iska adkaa xagga bulshada dhib malahaan maasha allah dhankayga wax dhibaata kama arko aad iyo aad bay u fiican tahay taas laftirkeedu maasha allah dhib malahaan goobtan waa goobta sayidka saa sheegtay waa goob caan ah oo dadka soomaaliyeed ay intooda badan yaqaanaan waxa weeyaan goobtan dee dareenkeeda waad aragtaa dhallinyarta iyo dadka waaweyn ciyaalka cid kasta inay maanta ay farxaddeeda ku qaadanayso marka waxay usoo doonteen baa la odhan karaa farxadda iyo wanaaggii ay soo wadeen qarijabinteedii inay soo xureeyaan bay ka dhigan tahay dadku waxaan ahay mustafa deeq wararka laanta afka soomaaliga c b a magaalada jigjiga